dhibaan sida artanka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolkaasi saaxil ayaa saadig uga jawaabay hadal ka soo yeeray maayirka magaalada Burco waxaanu xildhibaanka dul istaagay hanaanka oo maayirka magaalada Burco maray inuu ka hadlo arrimaha cashuuraha la xiriira waxaanu tilmaamay inuu yahay inuu mar ahaan sharci isagoo sidoo kale ku dhaliyay maayirka Burco shaqadan oo hayaa ay tahay shaqadii dawladeed ee ugu horeysay uu qabto taasina ay ku kaliftay inuu arrimahaasi sidaas ugu hadlo xildhibaanka dul istaagay ayaa yidhi wallahi arkaa waxa weey diwaan arkay TV-gan ka arkay iyagoo ka hadlaya oo maayirka kulli hormuud u ahaa waxaana weey di waxa in xaqiiqda laga sheego ayaa dee fiican in umadana lama jaraarabayo miidiyaha waxaan jirin loo maraya waxaan arkaa inay tahay wax qaldan waxa weey arrin ka mid ah cashuura waxa ka hadlaya dixirtu aluf way haystaan gola deegaanka dimid badanna waa lagu shaqeynayay waxaanay ahayd haddii cabasho ka qabaan xeertu aluf inay nidaamka sharciga dee u maraan oo ay dee nidaamka sharciga u maraan inay dee waxay land ministry u yihiin dowladda hoose waxay land ministry u yihiin wasaaradda daakhiriya in wasaaradda daakhiriya tagaan oo cabatinkooda ay ka cabanayaan haddii xeertu aluf dib loo eegayo inay tagaan bay ahayd ama dee golayaasha waxay ku leeyihiin gobolka togdheer dee xildhibaan ku in motion lagu keeno haddii cabatin jiro laakiin waxay u dhigayeen sidii wax gaar ama imaka dee nidaam cusub oo cashuuraha lagu soo rogay ayay u dhigayeen oo ay ku eedeynayeen qaab aan runtii dee qaab qurux badan ahayn oo saddex gobol bay eedda ay saari taasina wax jiro maaha dee xeerkan ilaa intaasoo sano ayaa lagu soo dhaqmay marka waxaan qabaa inay uun ahayd dee inay aqoon yari ka ahayd iyo inay indha iska tirayeen ayaanan garanayn ee xeerku dee waxa weeye waa xeerka xeer twelve waxaan leeyahay meyer iyo golaha deegaanku aada ha u akhriya bal xeer twelve waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn ha kala gartaan midda kale hadalkan hadal miidiya maaha waa hada waa arrin maamul hadday ka cabanayaan dee ha maraan dariiqiisa ha maraan ayaan qabaa anugu berberena laguma qaado cashuure waxa ay deegaanka berbere qaadaan waa digo diga inay qaadaan xaq ayay u leeyihiin waa digo ee cashuur labaad oo la qaadaa taasina waa majarahabaaba runtii labaad weeye cashuur labaadoo lagu qaada berbere ma jirtee waxa weeye ree berbere dowladda hoose berbere waxay qaadaan waa digo digadana dee waxa weeye xaq ayay u leeyihiin inay qaadaan wallahi waxa weeye waayaan daro dee nidaamka dowlgee kagama jirto meelna madaxweynuhu hore adeerkay buu ahaa oo waan ka xishooyay kanna waxaan ku eedaynayaa waxaan jirin nidaamka dowliga ah meel allaalay meelay kaga jirtaa ma jirta waxaan u maraynaa meeyarka waa shaqadii ugu horreeyey ee uu qabtay qaranka uu qabtee halkaa waxaan u maraynaa nidaamka sharciga ama dee nidaamka dowliga aanay meelay kaga jirta haba yaraatee aanay jirin ismaan axmed ismaan star tv hargeysa